soo dhawaada asxaabtayda sharaftii qiimaha iqaayaha badan waa walaalkii miskiin caawid gabratin barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada asxaabtayda asxaabtayda sharaftay qiimaha iqaayaha badan waa walaalkiin miskiin caawid gabratin barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda soo dhawaada asxaabtayda sharaftay qiimaha iqaayaha badan waa walaalkiin miskiin caawid gabratin barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada asxaabay soo dhawaada soo dhawaada asxaabteyda sharaftay qiimaha iqaayaha badan oo walaalkiin miskiin caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada soo dhawaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacaladeeda meel walba ka joogtiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada soo dhawaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ma tirin karo. Soo dhawaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin maskiin caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Caawa diyaaraddeenu waa Kismaayo, caawa diyaaraddeenu waa Kismaayo. Dad badan ayaa iga codsaday oo friendskayga kamid ah, waa inaan fuliyaa. Caawa diyaaraddeenu waa Kismaayo, dalku dowladu ayuu leeyahay, meeshan foodan lama rabo. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay magaalada Kismaayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada good news ayaan kaga hayaa dhinaca dowladda hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharaftii qiimaha iqaayaha badan, haddaad igu cusub tahay youtubekii subscribe saar, gambareelka saar, gambareelka furo leegna saar, please subscribe saar, gambareelka furo leegna saar. Saddexdaas waajibi kugu tahay, maxaa yeelay subscribe-ka oo ku anfacayaa, gambareelka markaa taabitidna oo kuu soo dhacayaa. Please soo dhawaada soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad dunida ka joogtiin, caawa dadkii iga codsaday uma jeeda. Hadda waxay ii sheegeen caawa fiidowga in kun laba kun la gaarsiinayo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Fiidowga in kun laba kun la gaarsiinayo, maadaama aniga ay ku xiran yihiin facebookgeyga, hadduu Ilaahay yiraahdo. Saacaddan waa inii qabanaya, waxa la yidhi isuga saacaddan qabanaya waa 9:43 hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo koobi hadduu Ilaahay yiraahdo. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Kismaayo ayaa ii sheegay caawa magaalada Kismaayo aada dhaqdhaqaaq xoog looga socdaa, loolan siyaasadeed ayaa socda. Maanta waxaa tagay safiirka qaramada midoobay, saraakiilka socda, ciidanka Amison ee nabadgelyada Soomaaliya u jooga, oo cid bini aadana aysan wehelin. Macnaha fahan, safiirka qaramada midoobay ee u fadhiya Soomaaliya iyo ciidamada nabadgelyada ee Soomaaliya u jooga, marka laga reebo sekondudiga Kenyatiga, marka laga reebo ciidamadaasoo dhan waa tageen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ini hayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Fiidoga la sheer garay, fiidoga la sheer garay. Dalku waa foodo, dalku waqtigii foodada iyo waqtigii anaa meel leh iyo anaa xirta iyo anaa bilhibar ka dhishtay waddanka waa ka dhamaaday. Waxaas waayaan ku soo daalnay. Waad aragteen madaxweynihii ugu horreeyey, waara ka horreeyey ee Hirshabeelle aawi, madaxweynihii Hirshabeelle ka horreeyey aawi, adan ku weydiinaya aawi. Dowladda markay isqabteen tartiib u baxay, waa loo sheegay ninkan dowladda la shaqaysanayn maxamed cabdullaahi farmaaji kheyr, ninkaan la shaqaysanayn waa baxaya. Anaa kuu sheegay waa baxaya ninkaan maxamed cabdullaahi farmaaji kheyr la shaqaysanayn, waa inii soo wada hadduu Ilaahay yiraahdo. Diyaaraddeenna marna waxay tegaysaa Hirshabeelle, marna waxay tegaysaa Galmudug, marna Koonfur Galbeed ay tegaysaa, Kismaayo waa u dameynaysaa. Fiidoga la sheer garay, please please, dad iga codsaday, wallahi ma rabin inaan ka hadlo arrimahaas, wallahi ma rabin, oo billaahi oo tallaahi ma rabin inaan ka hadlo. Barnaamijyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo caawa tuulooyin hor la sii qabsanaya, siina cirsanaya Al-Shabaab, barnaamijyadaas ay diyaarsanaa, barnaamijyadaas ay diyaarsana. Laakiin dadka codsiga kuu soo direeyeen, hooyooyin Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed, waxay iga codsadeen bal xaaladda Kismaayo, bal inaan bal maadaama ay culays ku tahay dadka Soomaaliyeed inaan warbixin inaan ka siiyo. Please waxaan ka sugayaa kun iyo laba kun hadduu Ilaahay yiraahdo fiidooga la gaarsiiyo. Axmedow waa u dambeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Fiidooga haddii la gaarsiin waayo kun, kulligiin wada mucaaradaatiin, kulligooda mucaaradaatiin. Fiidooga kuna la gaarsiiyo. Diyaaradeenna waxay tegaysaa Hirshabeelle, hadda waa ka tegaynaa Galmudug, Koonfur Galbeed ila socda isa haddaan ka boodaya. Madaxweynihii ka horreeyey waara aawi, madaxweynihii waara ka horreeyey aawi, madaxweynihii waara ka horreeyey aawi. Inkaan weydiinaya aawi, dowladda isqabteen, Xasan Cali Qeyre isqabteen, waa wada shaqeyn waayeen. Cali Irduq waa maasanta, waa maasanta tankii aawi. Ninkii dowladda ka soo horjeeda waa baxya. Nimana la ilaahay ilaa war, nimankaan ma taqaaniin nabadii nool? Anaa aqaani weydii, nimankaan nabadii nool inay gacan u taageen, walaasi noolaanayn.
dada waxay facebook facebooker oo axmedow inay ku nooleeyaan axmedow isdhaaydara inay sheegay axmedow waa dhintay nabadii nolol horaan kugu sheegay nabadii nolol ninkii la shaqeysanayay dalkan joogay inta ay joogaan afar sano wallaahi aan ku dhahay afar sano hadday saddex bilood uga hortahay way ka takhalluseen saddex bilood afar sano hadday uga hortahay way ka takhalluseen nimankan niman laga hor imaan kara maaha nimankan niman laga hor imaan kara siyaasad waxay wataan dad iswata wa marka madaxweynihii ka horreeyey please and please wallahi wa billahi tallaah waxay ina qabtay saacadda markaan bilaabay waxa waa 9:43 dadkii iga codsaday waa u sheegay waxa ay dadkaas ma rabaan axmedowbi ma sheer garanayaan kun gaarsiiye iyo laba kun gaarsiiye markaas diyaaradeena waxaan ka dejin doonaa wararkii ugu dambeeyey oo caawa laftigiisa wararkii ugu dambeeyey ayaan geyna laakiin waxaan soo marayaa hirshabeelle galmudug koonfur galbeed aan soo maraya fiidiyo waa la sheer garay fiidiyo waa la sheer garay waa maasantahay xaaji waa maasantahay booysan ku qabanaya tanki tanki wakaas hala sheer garay qofkii soo galay hala sheer garay madaxweynihii ka horreeyey waar aw dowladda isqabteen waa la shaqeyn waay dowladdu waxay tiri istaraatiijiyada rabnaa insaan la wada shaqeeyaa rabnaa ma nala shaqeysan kartaa maya waa diiday maya dowladdu way ridi karta aniga waa laanahay waa iskuur baladweynuu tegey beeshiisi beeshiedaa ka dhashay anigu cid bini aadan u iimaan karta male afartoo cabo isku aati afartoo cabo cabdi inaa lilahi wa ina wallahi waxa staata dhowr iyo toban tikinkaa isku aadi maalimadow anti loo tagaaliyo kaale kaale maalimadow anti loo tagaaliyo kaale meeshaan degdeg iyo mabaan meeshaan dagaal waa laga tegey qabiilnaas ka hor keento oo xabad ay ka bilaabato baladweyne waxaas wax loo jooga haba yaraato male dadkan reer baladweyne iyo hirshabeelle waxay rabaan nabad inay ku noolaadaan nabad inay ku noolaadaan raba please hadaad igu cusubtaa youtube-ka subscribe saara gabreelka bro adigoo maas diyaaradeenna waa u dambeynaysaa diyaaradeenna kismaayo ayay tegaysaa hadduu ilaa yirahdo fiidiyo waa la sheer garay kun ka yar axmedow kuma salaamay hadduu ilaa yirahdo kun ka yar maxaa yeele dadka axmedow taageeriya kunaa fiirsanaysa waxyaabaha iskaga daaya waxaa ka mid ah qofka markaa ka hadle waxaa la rabaa inuu kun ku fiirsato hadday kun ku fiirsanayn faraha laga qaada faraha ka qaadana barada fifa nabadii nool farciya tankii soo dhow diyaaradeenna kismaayan geyn doona hadduu ilaa yirahdo laakiin waxay ku tegi doontaa kun ay ku tegi doontaa aw kun ka yar waan kaga baxaa kismaayo ma tegi doono marka ninkaas waa nin bilowin tareex waa ka dhashay qaaniga xabqabiil iyo dadaa i weerarsanaya waxaas yiro odayaasha u waa waxaynhi kaal waxaan meeshaan ma taalo odayaal iyo qabiil iyo meeshaan ma taalo barada dowladda maa la shaqeysanaya maya maxamed cabdullahi farmaaji kheyr amaan la shaqeysan kartaa maya bliis hubkeen iyo dhallinyarada madila sida tiiri waa tegi waara la keen waara joog balfiiri galmudiga ka shidmatay xaaf landheer xaaf fiir oo ka dhashay belweyn tawi waxaa rabaa ummadda soomaaliyeed inaan runta u sheego runta waa shay biyo ka maqdana xaaf wuxuu ka dhashay belweyn tawi belweyn tawi uu ka dhashay anaa kuu sheegay belweyn tawi ayuu ka dhashay landheero banaan dega waay wallaahi wa billaahi oo tallaahi laba saddex jibaar inuu saxmed madow gaarin ilahi aan ku dhartina bay ku sheegay laba jibaar waa ku jeedaa walaalkay macaana gabay faara laba jibaar inaysan gaarin axmedow inuusan xaaf gaarin hadday noqoto raganimo iyo hadday qabiil noqoto iyo hadday dadnimo noqoto rutaa kuu sheega braad baashan haddii laga daayo baasha say tahay iyo baasha dhinaca kalaa laga wadaa baasha dhinaca kalaa laga wadaa xaafa inti loo tagaaliyo braada nabadii nool mala shaqeysanaysaa maya oranaka waxaan lalahaa wii braada dowladaan u baahannahay burbur waa soo aragnay braada meeshaan ka tag isagoo u jeeda intii laga ceeriyey maxaa lahayay dhuusamreeb oo cadaada lagu soo dhaweeyaal iyo duqa imo meeshaan meeshaan dowladaa ka talisa ra-iisul wasaare waa isfahmi weyseen dowladdan ma rabtid maxamed cabdullahi farmaaji inaa la shaqeysid braada iska bax waa inii sheeg kun aan sugaya caaw kun ka yar ima deeqdo please diyaaradeena kismaayan geyn doona hadduu ilaah yirahdo maxaa yeele kismaaya dadka daafacaya kunanaa fiirsanas see uga hadalnaa marka qof kun kun fiirsanas warkiisaa sox noqonay anaa warkeena la rabaa in la gaarsiiya la rabo dowladnimada dadkan beenta sheegaya in la gaarsiiya la rabo gaarsiiya hadduu ilaah yirahdo xaaf waxaa lagu yiri iskaga tag meeshaan maxaa beeshu ka dhashay ee sacad baasha runtaan rabaa caaw caaw wallaahina waxba reebanin caaw haddaan wax reebto wallaahi billahi tallahi naraga ma bihiba caaw runta inii sheegay wariyaa beelweyntu ka dhashay ayaa u faatixiyay waxaa lyi caafo faatixaan ku marno aniga laftiga ka mid ahna beeshu ka dhashay faatixaan ku maraa yar adar macana kheyr allah ku siiyo kheyr allah ku siiyo dalkan nabadii nolol ayaa ka talinaysa braada kheyr allah ku siiyo dowladda maa la shaqeynaysaa maya xaaf adar kheyr allah ku siiyo oo ku duceyna anoo adeerkay tahay kheyr allah ku siiyo waa fuday waa tegino waa tegi ilahan ku dhartina bay ku sheegan waa tegi isagoo madaxtooyadii waa aragtay madaxweyne la tukanayay ciidi ciidi waa aragtay madaxtooyadii la tukanayay maxamed cabdullahi farmaajo isaga isku salaaday tukanayay xaaf war xaaf ninka laan dheereysan ma jirto war wallaahi wa billaahi wa tallahi xaaf ninka laan dheereysan ma jirto anaa kuu sheegay belweyntaa wiyuu ka dhashay ma ilaahan ku dhaaray axmedow inuusan laba habeen gaarin xaaf
waa u qabannay waxaan erduga anaa ma naga dhalan lahaa anagu dowladda rabnaa adar macna qeyr allah kusiiyan ku ducayn caafu dowladdan amaa taageere maya nabadii nool amaa taageere maya qeyr allah kusii bax caawo kun aan ku ballamay kun axmedoobe kunan ku salaama kismaayo warbixinteeda kun aan ku siinaa duulaayar cid walba oo soo gasha meel walba ku sheergare haddaa rabta qolkaa ku sheergare meel walba ku sheergare caawo warbixinta ugu dambeysa saxdaan siinaya maxaa yeele axmedoobe kuwa daafacaya kun kama degaan kun kama degaan ilahan ku dhartana bay ku sheegin waxaa la rabaa in aad gaarsiidiin meesha ay tageen gaarsiiya adduu ilahay yidhan waxaan rabaa marka inaan u sheego war madaxweynihii ka horreeyey waara waa inii sheegay ay waara ka horreeyey oo dagaal iyo intuu baladweyne tegay hub iyo isku aruursaday waryaa kaale yal yiri baraada baxal yiri xaaf waa kan hub ma aruursan isfahan laa owaa markii dhuusa mareeb lala hadlay dadkii jooga la yiri meeshaan dowladda imaanaysa dowlad ra-iisul wasaaraha soo socda maya ra-iisul wasaare ma imaan karo war ra-iisul wasaaraha imaanaya waana imaana 300 ciidana la geeyey oo koof guduud waa loo tegaa lusunna waxaa la yidhi meeshaan dalka dowladu leeyay foorin mooryaanimo lama rabo dalku dowladu leeyay meeshaan dowladda imaan ra-iisul wasaaraha imaanay madaxweynaha la dhisa bal warkayga si fiican udhegeyso waxaa rabaa inaa caawa warkayga si fiican udhegeystiin caawa kun ka yar axmedoobe kuma salaamay haddaa dhiig leediin axmedoobe kun gaarsiiyey haddii qof walba komandiga iga daay sheergareya sheergarada ku mashquula sheergarada ku mashquulo gaarsiiya in dadku ay dalku maanta uu dowladu u baahan yahay dalku maanta dowladu u baahan yahay waa mahadsantahay thank you dalku maanta dowladu u baahan yahay 300 tigtay qoryaa la isku qabtay ahlu sunna waa loo sheegay waxaa la yihi 300 ma hor istaagi kartiin ali waa koof guduud waay hey maxaa dhacay ra-iisul wasaaraha soo socda ra-iisul wasaare muxuu imaanaya meeshaan madaxweynaha laga dhisaya oo xaafaa jooga maya xaaf maca salaam waqtigiisu waa dhammaad waa loo sheegay ahlu sunna kusoo biira ligi dowladda waa yeelay xaaf waa loo yeeray deegaanadii dhan uu tegay tolkiisi u tegay cadaad uu tegay gaalkacay uu tegay waa lii adar macana aan kuu ducayna khayr allah kusi aan kuu ducayna yaanan dowladdan caqabad ku noqon anag dowladdane yaanan caqabad ku noqon adar macana khayr allah kusi waa tegay madaxweynihii wallahi maanta isku salaad tukanayn maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xaaf isku meel ku tukanayin dowladnimada ah maxaa yeelay dowladda in looga dambeeyo meel walba waxay sheegaysaa sharciga iyo dastuurka dalka u yaal bal ilaahay aan ku dhaari fidiwaas caawa kun gaarsiiyey oo soo socda waxaan soo socdaa koonfur galbeed xaaf marka meel walba uu tegay cadaad uu tegay gaalkacay uu tegay waxaa la yidhi adar macaane anagu dagaal diyaaru ma nihin foodo diyaaru ma nihin waxaan la dagaalama soo qeyra in xaaf farmaajo maa adar qeyr allah kusii diyaar diyaaru ma nihin dhalinyaradii galmudug haweenka galmudug waxay dhahen adar macaane aan ku ducayn qeyr allah kusii washington meel walba shira lagu qabto waxaa la yidhi galmudug waxaa la rabaa madaxweyne in loo dhiso oo dadka deegaanku ay habi ku yihiin dowladda soomaaliya inay habi ku tahay intaasaana wada deeqda waa naga badan tahay wallahi bilaa tala waa naga badan tahay anigu reer galmudug anaa ruta kuu sheegay waa tiga xaaf hadda waxaa la sugayaa oo ergadii maanta ay ku dhawaaqeen dhuuso mareeb in ay hoolkii lagu shirayay ee ergada imaanaysa qof walba meeshuu degi lahaa ergadan ka mid a aniga markaan dhuuso mareeb tago meeshaan degi lahaa waa diyaarsanta meeshaas mar dhow markay ergadu yimaadaan lagu heshiisiiyo madaxweynaha lagu dooranaya maxamed cabdullahi farmaajo kheyr ay raalli ka yihiin oo qarmada mudan saas u fadhiiso soo soco diyaarada soo qaad bay dhaban oo keen diyaaradeen bay ilaahay aan ku dhaari bal ilaahay aan ku dhaari ninkii war ninkaasaa tegayayay isiri aabihii aabihii maamul goboleedada yaa yaqaana ninkaas shariif shariif xaaji shariif yaa yaqaana waa wareey ninka aftama maaha ninkaas waa siyaasi rug cadaayo oo intaasoo sano ku dhex jiray siyaasadda bay dhabaa la iskugu yimid bay dhabaa ka surata waxaa la yidhi duqa iska dhaaf adiga inaad doorasho gashee meeshaa waqtigaaga waa dhamaada iskaga tag maxaa la yidhi waxaa la keenaa nin nabadii nolo la shaqaysanay oo maadsantahay waa aqbalay bal fiiri waa ninka ugu qatay maamul goboleedada ma laysku shaqa jaamo maamul goboleedada wallahi ma laysku shaqa jaamo waxaan xaaf iyo axmedoobe iyo waxaasoo dhan isagaa abooda nin siyaasiya oo aan loo geli karin oo aan kaftamin wa ilaahay aan ku dhaartay siyaasadiisa caadi ma sharifiskiin hala ninkaas sharifiskiin aan bixin waa sakiin socoto saf saf dowladda waa u timi waxay tiri adal khayr allah kusii oo maadsantay wax badanaa soo qabatay dowladdan nabadii nolol amaalkaaga ma la gudi karo waa ra-iisul wasaare waa aragteen codkii uu ka duubay madaxweynaha sorry madaxweynaha baydhabo markuu tagayay codkii uu duubay waa maqlaysiin wuxuu yidhi shariif istakiin waa haliyey qaran dalkaana kaalin ka soo qaatay heerkaana maanta aan taaganahay inaan kismaayo baydhabo inaan tagno isagaa mas-uul ka ah beenna ma ahayn inay baydhabo saa noqoto oo maanta maamulkaasa u jeedid oo xoog gale oo ciidamadii dowladda ka shaqeynayaan oo al-shabaab cirsanay
isaga aabiis waruga tagi fiiri bal ilaahay aan ku dhaari bal fiiri ba ilaahay aan ku dhaari bal fiiri saddexdaasna waa nadiif maxaa waxaan kuu soo haray marka waarana waa kuu sheegay ninkii ka horreeyay intaba dowladda ninkay tiraahda bax waa bax ninaa wuxuu ku leeyay axmedoobe axmedoobe hadduu joogo tugtug dhalaanaya ay soo qabta hadda ka bacdu haddaad uu sii joogo waxay tiraahdeen niyo beenlow waa taayda qof hadday daawanaya please daa ugu soo taa youtube subscribe saar kambaraalka furo si aad uga mid noqoto saaxiibta asxaabteena dowladda taageersan dalkan dowladdu leeyahy meesha aniga ka dhashay intay meel xeyrato oo saddexdo gaali tugninka isku aadisato meeshaana xireenna wax laga yeelayo ma jirto wax laga yeelayo haba yaraata ma jirto dalka dowladdu u yeeshay dalku kala dambeen u yeeshay dalku waqtiga hor loo socon laayo meeshaan nabadii nool cidda rabtaa joogisa aniga nabadii nool haddaan aniga ku fikirahay oo sida ay wax u rabtana aan aniga taageersanahay waa la shaqeynaya haddaan ku fikirayna xisbi kalaan sugana nabadii nool marka meesha ka tagto doorashada maan aniga xagga ka gelaa maahe anigu ciidanaan wataa iyo waa xiranaa iyo ba ilaahay aan ku dhaariyay 29 askar oo xildhibaana xaggee lagu arka ma ilaahay aan ku dhaari 29 xildhibaan oo askara askar wey kulli inta la qor waa askar meesha ma la isku ciyaara ciyaar miya ciyaar waxaas waqtigaas waa laga tegey anaa kuu sheegay mooryaanimo lama rabo waxaan codsanayaa wararkii ugu dambeeyay aan isiinaya ilaa hadda 200 gaari laadin 200 gaari laadin fiido waa la sheer garay waxaan rabaa inaan kuu sheego hir shabeelle madaxweynahoodii oo waara ka horreeyey dowladda isqabteen waa tegey bal fiiri warkii dowladda isqabteen waa isku dhaceen xataa meel xunay kala gaartay wuxuu ka tegey Jowhar wuxuu tegey Beledweyne ciidan isku xirtay tigniku diyaarsaday ku beela ciidan xirtay wuxuu yiri xil aan wareejinaya haba yaraata ma jirto wallaahana dhiiban iyo billaah isagoo awooddii iyo wixii sheeganay anti loo tagaliyo maalin cadbarada meesha waa ka dhamaatay yaa tahay yaa dhahay dadkii uu isaga ka dhashay dadkii uu isaga ka dhashay ayaa yiri iskaga tagaliyo meeshan maxaa dhacu yiri ma dowladdan nala weerartiin ma dol ma yaaliyo brada waqtigan waa ka dhamaatay dowladkan horaa la rabaa in loo wado mooryaanimo iyo marun dowladda amay ku rabtaa maya dowladda nee rabtay keensanay tagadi waara hadda joog waara waara wuxuu meeshan ku joogaa rabitaanka dowladda ilaahay ku dhaartay inuu soomaalin jiji dhihi karin horaa laga tuuray rabitaanka dowladdu ku yim dowladdaa keentay waa nin dowladda la shaqeeya waa aragtay hadda labada fiir hadda shirki markii laysugu tagay garow Jubaland iyo dowladda ay ahaayeen Puntland oo dowladda iska dhigaysay Puntland waxay iska dhigaysay Puntland waxay iska dhigaysay inay dhexdhexaad tahay khiyaanadan hoos ka wadi khiyaanadan hoos ka wadi 22 loo kala baxay iyo dowladdii oo dhexe Hirishabeelle iyo Koonfur Galbeed dowladdii taageerayeen iyo madaxweynaha Xaaf iyo Axmedow Maare Loowe waxaa la rabaa inay baashaas saato waxaa la rabaa in la yiraahdo Fifiri waxaa la rabaa in la yiraahdo Galmudug waa dowladda Hirishabeelle waa dowladda Koonfur Galbeed waa dowladda Jubaland waa dowladda meeshan barada foodo lama rabo war ninaa wuxuu ku taageerayaa Axmed Madoobe qabiil ku taageerayaa barada meeshan qabiil waa ka dhamaatay qabiil waa ka dhamaatay Kismaayo waan dul istaagnaa please fiidoo hala sheer garee kun hala gaarsiiyo Kismaayo xaaladdeeda iyo qaabka ay tahay waan dul istaajinayaa fiidoo hala sheer garee dalku foodo maaha dalku foodo maaha dalka dowladda ka talisa ana hadda kuu sheegay wallahi oo billahi oo tallaahi horan kuu sheegay warani Maxamed Cabdullaahi Farmaaji iyo qeyr ku qabiil maay anuu nin galmudug ayaana isoo raad qabiilkayga hadda rabto waxaan ku taageeraa waa kala dambeyn iyo dowlad inaa hel anigu burburan soo arkay horaan kugu sheegay geed jecel dhalinyaro wada degan hadda oo wada shaaxda oo is aroosta oo shaah wada caba oo isku tiim bal fiiri isku aadkii degmooyinka maanta la sameeyey degmada Wardiigley oo hadda hal xaafada oo u weerar tagaysa inay koobkii degmooyinka qaado fiiri ayaa ah waxay isku dagaalaysay laba xaafada isku soo horjeeda brada ma rabo waxaasan inaan ku noqdo ninaa wuxuu ku leeyahay ciidana arrusaa iyo waa arrus meeshan waa waxaas oo ka dhamaatay anaa kuu sheegaya wararkii ugu dambeeyay Kismaayo anaa ku haya Axmedoobe xaaladii ugu dambeysay ku dul geynaya fiidoga sheer gare dowladnimada dalkan u shaqeynaysa wariye xaafwaadi xaafwaadiidi wax walba waa diidi waa loo sheegay war xaafiri xaafadu hadda dadka deegaanadaas garab ka heli lahaa waa joog lahaa waraa waa loo sheegay adeer macaan waxa la yiri anaku waxaan nahay dowladda rabnaa foodo ma rabno Xasan Cali Qeyro waay yaa horti yaan diinnaali Xasan Cali Qeyro waa galmudug madaxweynahan waa galmudug maxaan diinnaa marka adigana galmudug waa tahay meeshaan ii ka dowladda ama taageersan tahay maya adar macaan oo ku duceynana wallahi aniga leefalkaana uga sheegay xaaf u duceey adar oo ku duceynaya Qeyr Allah ku sii madaxweynaha waalida ka daa madaxweynaha qorshaha u degsan dalkan in la horumaraa la rabaa maanta isagaa dalka mas-uulka adar macaan dib iyo foodo marno Qeyr Allah ku sii oo duceyni wallahi waa kisada iidi oo tukanay xaaf iyo madaxweynaha isku meel ku tukadeen sawirada waa arteen oo maleeyaan soo dhigi Facebook
بليز وعن كا أصلا يعني في ذوق الشرق ريسين ضد كينا نيجي ملي هدينا ناينو إلا هذا كون جارسين الله بقول مدح وقل الله ديم الله بقول مدح قل الله ديم سير بتين رجع حمودين أخويرنا حمودين حمودين وحال جوير ركلا وجيل الجوير ركلا ضد كدافع أيه ضد كدافع أيه كنا داونس كنا داونس بين ميني شيء والله وحن ربع مركينا ميني شيء جو ضل كان دولة دولة يقدر معاني ضل كان دولة دولة هاي توقني ما الله مرة بو موريان ما الله مرة بو إلا مرة بو إيشيك محلا ميلا حرتقيو والله وبالله وطلع محمد عبد الله فرماجي غير وركو دك سعنا نهد كو شيء دادك هاد أسا عبطمي ما الماها صوصع ديك غرا ما الماها صوصع دي وحان عاو أسا قري وديغا صوقري ديغ موسو كو جدا براد ديغ سنو سنو صعيبك إنا ذلك أبتكي أبتمي عاني سنو سنو كو جدا قرار كاما هيو وكو جدا وما سمتا ودادك ديقل هيا صوقعي وكواس أحمد أبي ما ما صوصه وا كوداي هذا معنى وا كوداي والله وا كوداي انا كو شيء مدحوينها ايمانه بالمش انا قوردي مدحوينها جبلان هدي قور مدحوينها جبلان انا كو شيء انا كو شيء هذا ووزيرك دولستي هو عمر انا كو شيء اسغا ايمانه مش اسغا مدحوينه كنقري انا كو شيء ما يله وا دوله نكان وا دوله وزيرك وا ولي الاد اسغا وزير وحقنا مدحوينه كسنقن هذا معنى هذا معنى اساسا لو باين هذا معنى باش محمد عبد الله فرماجي غير نكير وانا ضلك شقيني هذا بليز وما سنتين لا بقول لا بقول واقرتين كون قارسي ده هو كوجلا صاحب thank you مهيرة أوي ما فهمين أوي شرط ضدي يجري ما فهم وما سنت هذا وحن عصنا يا مركينا في ذو أت قارسيين ضل كان أنا واحد العاوة ضد كي يوقص بينا أحمد أبو كارلن وشيريه dal kan xamdow waxaan waad kan karnaa inaad tufido kun gaarsiidan waad kan karnaa kun inaad gaarsiidin alisa da kun gaarsiin 800 gaarsii si lootso xamdow oo maanta arko yiraahdo dhalinyaro muwaadiniin xamdow markuu aniga arko ayaa raayn xil ka dig inuu yiraahdo bal ninkaasi waa hal raadi shar male waxa ma santay waa hortis shar male hortis wax shar garanay adar ma jirto wax shar garanay ma jirto dadkan dadan u wada jeedin waa mucaarad ku soco maxaan ku socdaa fiidoo kun gaarsii adar ma xani أنا معن كون جارسي أني دعية غير الله سي كون جارسي لا بقولك سود تناد وقولي سكاشنا مريسن أر أو فيري أو كون جارسي والله وبالله وطلع قبل خروج بدن يويلل يا أصحاب أي أيق عصدي أنا كسماي أنت دوسي قدبي وأوش شيء حتى مركب أوش شيء وحاير هذا معن ما جارسي نسي كون أحمد هو حال رأي إنه يراد إن طلع في قاركو يراد هذا معن ويل كاسي أول هل سويد مريحان ميا مرصد ميا ماي معي هل سويد ولا رجع سوين إنجل مدوك الدولة نمضة ويل مجال هذا مقدش كل شيء ورديك ليه الدولة نمضة جعلوا الدولة دم كنت تاجري إيه وحلقة بتو الدولة دلوقة دم بين دل كان هدان دولة دلوقة دم بين هذا معين فاضل نغني موريان نمضة مرة معنا حرت الله مرة هو معنا هيستا الله مرة بيران كده شلا مرة وعش مش خاص وعن رواينا ميسج كان سايق جارسيدين وما ستاي تانكيو دغو وعرب امريكا بليز ام بليز انا عصنايا ان اد غارسيدين شير وما ستاي تانكي وعرب ان اد شير غلاد غارسيدين احمدوبي يا اصحابتيس بليز وعرب ان اد غارسيدين اي اوغادان اي اوغادان ان ما انت دلكو اوف صفودو بانين ما انت دلكو فودو اون بان دلكو ما انت فودو اون بان عاو مغالده كسمايو شروط وما ستاكي عاو كسمايو وحا كتاغن and fiiri qodobada soo bandhigeen en madaxda kale ee la tartamay axmedow waxay yiraahdeen waxaan rabnaa xilibanadan in la kala diro waxaan rabnaa gudigan in la kala diro waxaan rabnaa gudi aan raali ka nahay oo odayaashi ay soo doorteen oo labada gudi axmedowba iyo gudigan kale ay doortaan lagu wada qanco xilibanada ay soo doortaan xilibanadaasna ay go'aamiyaan waqtiga doorashada waxa uu sheegay qarmada madow inay xalaal diyaar u yihiin wax xalaal لكن لباتن صدّن إيه سقال أسكر كلي أسكرتي ما تويده أسكرتي إلى الأرض أسكرتي ما صعيس أدر معن أحمدوبي أنا ما كنت أجر سنة براد أنا أحمدوبي أتجر سنة بين مني شيء والله وأتجر سنة وحن كنت أجر سنة تضرب السنة أو قرحيه ماشي عن كدعين لكن وحن سوى إنه ماشي جارسين دونه وما سنت تنكي وحن ربا إن أحمدوبي نم في عنوه كسماي وواحد في عنوه قبطي أمني وكذي وما سنت لكن واحد ربينه يراد محمد عبد الله فرماج غير كسر الواد واتن كسمايو وما سنتين أما مدحينا نغنا مية أما يقول تيرسين مية وما سنتين هذا وما عاد والله وبالله وطلع ونقول له جيس جيس داي أو ما أنت ومد الصومالي عندنا ماله غصبة لكن مرة دو يراد وما بحي من الدين دولتنا ما أقوم سني هذا رم حنو يراني هذه كوني عن ديني
كواني قبيل كاني انديدني كمدحد اني انديدني ادر معنا ان رتا كو شيغنا غير الله كوسي غير الله كوسي ادر معنا رتا كو شيغنا كما عينو وحكام شيغنا دلكو فودو وا كبخدي دلكو فودو وا كبخدي وريا واحد تغي فيري لبنينا واحد تغي الهان كو دارتي ان ميش لا قادي كرين يا كا قادي اسنك الهي شريف استكين يحاف نيكي كا قادي انو سو داين انا كو شيغي حدو احمدو هكا سي جو اي غور اني بين لو يسودا والله وبالله طلع لبدا سن ساكليت الهان كو دارتنا بي كو شيغين لبدا سنين ساكليت وا كو فيران ان ليراد بخ براد ها عبد الله فرماجين وقرمد مدو وشاق ويرادو سفير قرمد مدو وشاق ورقدان وقيب راد هذا بعد معنا هذا ماشي مسؤولك نقال عضوغان تونتفا ورساس كيبا عضلك انت اسوكو فلان وريا والله شاقي شريف السكين حافنا والله شاق مغتقي او ان ميال حيرنا يوال واي هذا معانا هذا الدورش حلال ديار اوتاي قد دورش هذا ليه شي ان مدى حدا مشرحين تليه شي ماشان فوضو يلا مربو وها فيري انت اسلامانت انت اللي دورتها اسلامانت اللاري حاجه كشخيصه مالك كشخيصه مالك ادر ماشي ان وحي كشخيصه مالك ادر معاني بليز يوتيوب كينيا دغال رنا ان كو قادني ادر معانو نغه روري غير لابسي احمد انت سي غارسي ادر معانو ويل كان مدخ باش غودن وخرتي هدفكيس كينيا ربا انو ويرى ادر معانو ماشي كوريك ماشي سؤال ربا ان مسؤوله ان لا كينو او دولته تاغرسن وحال ربا ان مسؤوله او دولته لا شقينيا waxaan rabaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xirooyinkooda lagu xareeyo kenyatigaana la adar bax qaar la inay xuduud keenin gala gala adar macaan ma salaam adar saas salaam waxa ciidamada waxa ina faanta laga raba waxaan ciidamada ee labada shabeel u qabanayaan ma taqaanin waxaan rabaa in lagu dhaqaaqo Jubaland deganadooda in lagu dhaqaaqo raba ciidamadii waa la sameeyay xiradii bar dheer waa la sameeyay badarkii xiradii ciidamada ee bar dheer waa la sameeyay adar adar macaan dalkii hore u socdaarnaa adar macaan qaar la ku shii adarka un ducay حافة ودعيني يا شريف استكين أدر غير الله كسو خود دعيني أنا وقبيل مني نادر هداد مود هداد سلاه ذا كوا قين فرماجي إيه إيه غير كوا تاجر قبيل أدر معنا أنا وقبيل كم تاجر وخود دعيني غير الله كسو آدم كوا تاجر سنة وعم كوا تاجر تضبطي السنة إكس ماي عن نبض كديت والله وبالله وطلع وتاجر سنة تضبط الصرا أي عن نبض كديت إنما لو قدر يجي غير إحنا كمان يجي لكن شرفت هذا معي ما تغنى وريلاهن كوا أرتي وري رجل وزاري إنجليزي بحلي arwa ina intaas ka gaarsiin rajul wasaaraha ingiriiska ayaa saxsiil baraad maxuu isku casil wadanka waxaa laga rabaa intii laga suugay in ka badan la rabaa in saddex mar ayaa motion laga wada geeyay baarlamaanka ingiriiska ay ku mashilmad ina yurub ka baxday saddex mar gees al yar ma salaam adar macna aan ku duceyna qeyr Allah kusi dalka inuu hore u socdaa arnaadar macna adar macna xil waxaad ku helaysaa sharaf wallahi wa billahi oo tallaah axmedow farinta sara uu gaarsiin adar macna maanta umada soomaaliya sharaf ku leedahay kismaay marka ka tagto oo bir suuq ee qarax ka dhaco oo maana hebel maraxa dad waxa lay axmedow baa loo xis axmedow sharaf sharaf ayay ninkii loo keere meesha hadii uu amni darro ka sameeyo aday bir walba xuseen anaga magaalada muqdisho ka shakeena waxaan raana tuur yar aw noo suugida aw aw een gudoomiyaha gobolka banaadir muungaab aw adar manaana qeyr laab si qabil ma waxaan ku taageernaa wixii gobolka qabteen waxaan rabnaa inaan raano warqaraydan dhici jir tuur yar markuu joog war nimankii alshabka dadka dil jira aw waxaan rabnaa in taariikhda umada Soomaaliyeed baaldaaba ka gasho axmedowbi adar macna ku jecel qeyr ila kusi adar macna aw go'aan qaado uga bax kismaayran uga tag adar macna kismaayad waa tiraada dawladda Soomaaliya qarmad madowbi doorashada doortaan gudiga xilbanaadina waa kala diray adar macna ku duceyna wala dalkaan waxaan rabnaa in hore u socdo cadaw ayaa dalkaan ku jira maanta in dibna loo celiyo marno maanta in dibna loo celiyo adar macna marno kismaaya aw waxa ka socda loolan siyaasadeed jiijida ka socda go'aamay soo saareen mashruuciintii Omar iyo kuwi kale waxay yiraahdeen gudigaan ma warabnaa iyo xilbanaad ma warabnaa adar macaan runtay tagaysa maxay yeelay anigu ninaan ogaa askari oo ardi ku aha oo adiga meeshka inta tir warqadan meeshii igu rid adar macaan kuma qanacay aniga haddaad hata nadiif tahay doorasho nadiif gal gudiga rabtiin soo doorade waxa rabtiin kana dhe tiyaran sharaf ay yelanay adar macaanay xaf waatiga adar macaanay istakiin waatiga adar macaanay qeyr ila kuri neerobiska adar macaanay qeyr ila kusi oo duceynaya odagaas oo duceynaya adar qeyr ila kusiyo dalkaan foodo marna adar macaanay alshabaab la dagaalamana ciidamada xogga dalka Soomaaliya dagaal wadaan deegaano hor lay qabsanayaan dalka in la horeeyo al raba alshabaab in deegaanada dhan waxa la raba in la yiraado saddex bilood ka badi alshabaab deegaan haystaan ma jiro meel walba ciidamada xogga dalka Soomaaliya ay deegaan walba ay dawladdu tiraado halo gudoomiyaha loo magacaabo deegaan walba nin loo magacaabo adar macaan saas arna qeyr laabsi
maxay yahay caqabada nagu noqonaysa waxaan kaaga soo horjeeda waxa waa adar macaan caqabada nagu noqonaysa hore u soconaa waxaan rabnaa doorashada waa soo dhowday hal sano hartay halkaasna dawladdu waxa la rabaa inuu ku mashquulsho istaraatiijiyadda dalka haddii adigana mashquulsid oo maalin walba aad tiraahd ma rabo oo maalin walba aad tiraahd oo sijidu bilow oo adana labo bilood ka bacdi dib loo sidho adar macaan qeyr allah ku siiyo iyo gaarsiiyo adarkay waxaan leeyahay odo soomaaliyeed oo mujaahid ah tahay u soo halgamay kismaayo meel fiican soo gaarsiiyey reer kismaayona sharaf firi reer kismaayo dhan makrofonka la dhexgalay axmedowey taageersiin aan rabo marka inaad tirahayd waxa gaarsiida waa dowladnimada magaalada muqdisho xasha sheekh shariif jooga a ka tegay farmaajayin meeshan waxa waaye isbedel inuu yimaado waay isbedel inuu yimaado waay dalkan waxaa lagu samanta bixin karaa isbedel adeer horaa loo yiri ninaan kuu dejin doono iyo kuurani maahayno uu kuurani ninaan kuu dejin doono iyo kuurani maamaadi ahayd maxaa yeelay qof hadduu gaariga suxun kuugu raro iyo kula dejinaya adeer dad mucaarada kuu sacabatumaya dad mucaarada kuu sacabatumaya dad dowladnimo rabina kuu sacabatumaya dad qabiilaysta ayaa kuu sacabatumaya adeer macaanaan kuu duceeyo adeer macaanayaan kuu duceeyo intaba maahay aniga intaba maahay qabiilaysta maahay qarana wada deeq waxaan kugu taageersanaa toddobadii sano way oo magaalada qarax ka dhicin toddobadiin hal maalinaa la cunay markii la dilay hodanaaleeyo siiro ilahan ku dhaartay magaalada muqdisho adi isku midaatiin toddoba sano nadiifeed hal maalinaa toddobadii sano wixii la maalay hal maalinaa la sii daay aqoon-yahanadii siyaasiyiintii waxgaradkii samafalayaashii masaakiintii hal maalin geb habeen madow adeer macaana kheyr allaha kusii oo kuu duceynayaa kheyr allaha kusii fariintaas iga gaarsiiya adeerkay waxaan leeyahay hadduu ilaahay yidhaahdo dalkan foodo waa ka dhammaata adeer macaani waxaynu kugu bishaaraynayaa in maalmaha soo socda uu ka tanaasuli doono xilka dowladnimada maxaa yeelay shuruudaha ay ku xireen musharaxiinta kale way adag tahay maxaa yeelay wax doorashaa oo meeshan ka dhacaysa ma jirto adeer xildhibaanaad dooratay adeer anigana xildhibaanaad doortay nagu kala wad madaxweynaad doortay ana madaxweynaad doortay soo foodo maaha marka soo bushbush maaha marka adeer macaani ma rabno waxaan rabnaa dadka wayooyinka siyaasadda aan ku jirno kismaayo degan iyo caruurtii maatada degan waxaan rabnaa inay nabad iyo barwaaqo ku baashaalaan waxaan rabnaa in dowlad xalaala adeer macaane galmudugaa xaaf iska lugeeyey adeer macaane istakiina iska lugeeyey hirshabeella adeer macaane iska horlugeeyey madaxweynahoodi ku quus qaado wallaahi wabillaahi watalahi waxaan aaminsanaa bulshooyinta soomaaliyeed u sheega intaas oo tagto intii ugu adkaadahay in laga hormariyo way ahayd haddii axmedoobe la aadi lahaa oo jijiidkan dhibaatadan geli lahaa kuwa kale waan ugu adkaan lahay lakiin hadda waa fududdahayba xaaf iyo shariif istakiin iyo meelay ka tageen iyo madaxweynihii hore hirshabeelle wallaahi wabillaahi watalahi saaxib waa lagu kala tegaya waa lagu kala tegayaa been maynii sheegayo been maynii sheegayo dowladnimada dalkaana deeqda dalkan foodadaha laga daayo adeer macaana dalkan dowladuhu u haystaa horaa loo soconaya burbur ma rabno dhibaato ma rabno fariintaas adeerka iga gaarsiiya fariintaas adeerka iga gaarsiiya adeer macaana anigu ma ku ceynayo wallaahina ku ceynayn iyo billaahi iyo tallahi sharafa agteeda ka leedahay axmedoobe sharafa agteeda ka leedahay ma ku ceynayo laakiin waxaan leeyahay muwaadin soomaaliyeed noqo uga tanaasul dowladda soomaaliya waxay rabto la shaqeeya dowladda soomaaliya meeshaas doorasho xalaala ka dhacdo tanaasul si dalkan hore loogu wado si dalkan hore loogu wado maxaa yeelay fiiri galmudug caqabadaa ka taagnaa waa la xiliyaa hadda maasha allah hadda ma aragta guddigii maanta odayaashii ay hoolkii iyo ammaankii iyo meesha ku sugi lahaa inaa la diyaariy koonfur galbeed waa aragta sharif iskiin waa tegay madaxweyne hadda shaqeynaya dowladdu dhaqaalihii waa la siiyaa dhaqaalihii koonfur galbeed dowladdu waa bixisaa ciidamadu waa la dhisayaa firi nimankii hadda maalinoo la dilay dadkii dilaa lasoo qabtaali dowladdu way shaqeynaysaa koonfur galbeed barada lafta gareen waa shaqeynaya waara waa shaqeynaya madaxweynaha la keenayo maxaa la dhahay galmudugna waa shaqeynaya adeer macani waxaa la rabaa in hore loo socdo wallaahi wabillaahi watalahi adeer inaan aniga foodo raalli ka ahayn waa ku taageersanahay waxaa tahay muwaadin soomaaliyeed oo dalka wuxuu soo qabtay al-shabaab ceersaday kismaayo ka saaray deegaano badan ka saaray adeer macani waa kaaga mahad celinaya axmedoo fariintaas iga gaarsiiyey waa u haya amaalkaas laakiin waxaan rabaa inuu yidhaahdo dalkan dowlad ayuu leeyahay dalkan dowlad ayuu leeyahay horaa ugu sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha haddayse kuu qanacsaneen adeer macaan iska tag aniga haddaan dowladda nabadii nolol aan ku qanacsanayn lama shaqeynaya adeer fiqi camal aan noqona adeer macaani fiqi fiqi cabdiraxmaan cabdishakuur iyo iska noqo adeer macaani haddaad ku qanacsanayn mucaaradka iska biir haddii kale sida nimankaa iska tag xaafu aad aragta madax tuwiida soomaaliya jooga adeer hilibkiisa wax ka cunaya sharaftaasina dowladda waa u haysaa sharaftaasina dowladda waa u haysaa
والله بالله تلاي مدحوينها هي سيد اسكو مالك تقنين اسكو قربي اسكو قربي هاي سي ادر دتك عدو تنيو ما تاله وها وا سياسه ان لو سياسه انتي جوجت ان لو ودا شقيستو هدي سياسه كوي ادي كل شقي على شقيسن جير اي تغين ادينا ادر معان اسكتك ادر معان اسكتك والله وبالله او تلاي كوا كو صعبتميان وحبين كوا كو صعبتميان وحبين انا كو شقي كوا كو صعبتميان وحبين ادر معان شرفها لده أحمدوبي أنا أكتر شرفها كلها مكو عيني قبيل كوما عيني وحكام الشيقي هذا الشرف أنا وقف معي هذا والله وبالله وطلع قف بني آدم أنت الله يفوز فريس أنا وحبك الشيقين لكن هذا هو كود عيني أنا بعد كود عيني غير الله كسي غير الله كسي هذا معني عمرك قال الله داري بس كدول كسماء بس كد نروي بس كد هذا لا كون في الواي ستة هنتبه بدل ما أنت واي ستة ما شاء الله نروي بس كد هذا معني غير الله كسي دور الشدة ضم بها دو إلهي ذات iyaka ismaayil loo lan u soo galay duu ilaahayna maxaa ismaayil kaliya madaxweyne Soomaaliya u soo tartay maxaa ismaayil kaliya adar macani qeyr ilaah ku sii anigu dadku waa u duceeyaa adar macani dadku waa u duceeyaa macaayo ma habaaro waxna kama sheego anigu dadka noocaas maay qof aan leef inta soo galo qof kuma mashquulaya waraaniga qof leef galo maxaa kuma mashquulaya siyaasadeeda iga badan aniga qof leef galna kuma mashquuli ma siyaasina inta meeshan u soo fadhiisto ayn ma laakiin waxaan leeyahay talan siinaya madama aan ku jiro siyaasadda waxaan leeyahay adar macani sharafa agteena ka leedahay dawladda la shaqee hadii dawladda culays badan ay isku fahmi wayseen kaga maad cilinay adar kismaay iska kismaay isku arkana duu ila Nairobi isku arkana duu ila ilaad umada Soomaaliyeedna sharaf ku wees ku hadii daawani dadkan aniga ugu xiran iyo kuwa ku taageersan iyo kuwa baraha bulshada kala socda way ku ogiin waxaan leeyahay adarkan sharaf u leeyahay insha Allah duu ila ilaad maalmaha soo socdana tanaasul ayuu keenin doonaa wararka isoo gaaray waxay sheegayaan kismaayo in Axmed Islaam uu rabo inuu uga tanaasulo dawladda Soomaaliya doorashada halkaas soo socota madama caqabado xun ay meeshi ay safiirka qarmada midoobay laba mar u tagay taliyaha ciidamada amison laba mar u tagay waxa jiid lagu bixinayaa in meesha isan xabad ka dhicin inaan qabiil la isku dagaalin inay meesha foodo noqon in shacabka masaakiinta ay rootiga gadanay iyo cooska gadanay kismaayo waad aragtay baawurta dadka ku dhaxmaray nabad iyo barwaaqada haystaan in laga foodeeyo lama rabo waxaa la rabaa kala wareeg yar inuu dhaco madaxweyne kala soo fadhiisto dhag hoosha ay socoto hore loo sii socdo saraakiisha ciidamada waa shaqeynayaan keliya waxa meesha la bedelayo waa madaxweyne abis xildhibaanada horena waa iska tageen adaryaalo macaanow aan dalkan u duceyno dalkan dowladu leeyahay waqtigii foodada waa laga tegey dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay si dhow iyo sil dheer kismaayo la socoto meeshaas sidii juhdi nabadeed loogu bixin lahaa wasiirka arrimaha gudaha ha aado wasiiraha loo diro meesha juuda lagu bixiyo odayga saaxiibkay kisir dhaba la siiyo afartaa loo dhiibo sida odayga afartaa milyan la siiyo odayga saaxiibkay ku shaqato odayga madax waxaan la hadlaa ra'iisul wasaaraha madaxweyne odayga wasiirka arrimaha gudaha u dira hala la hadlo odayga lugta afro qeyr la siiyo odayga xogaa waa dagaalamay waa jiiday odayga waxaan leeyahay Axmedoobe ariga boqolkii boqol oo ku jawaynaa waa inuu soo bandhigaa wiigan gudihiisa duu ilaahay raado Axmed Islaam Axmedoobe oo doorashadii dowladda Soomaaliya uga tanaasulay yirina dalkaan intaan caqabad ku noqon laha waa ogeh waxaan intaan dalkaan caqabad ku noqon laha hore loo socdo maxay yeelay wuxuu ku daynaa maamul goboladii ka horreeyay hadda firi galmudug waa dhisanta ilaa hadda odayaashii la raadinayaa odayaal kale waxay ku shirayaan hobyo oo iyaga dhexdood ku soo shiinay markay dhexdood ku soo shiiyaan oo nabad ay isku afgartaan oo guddi samaystaan cid walba iyo qabiil walba wuxuu uga qayb qaadanayaa kistii uu galmudug ku lahaa shirkii dhusmaray baa la iimaanayaa duu ilaahay raad hore loo soconayaa adar macani adar dalkan foodo ma laga rabo wallahi wa billahi oo talaay dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay juud ku bixiya dadka inaan qanciisiin waqti geliya wasiirka arrimaha gudaha ha tago juud ha la geliyo dadka madaxa loo salaaxay la yiraahdo dalkiini way u tanaasulo away intaas aan wada daqday Axmedoobe kaliya wuxuu rabaa in la sharfo oo yiraahdo sida aniga u sharfay la yiraahdo 7 sano meeshaan soo maamulaysay nabad ahayd barwaaq ahayd hore dalka loo wadayaa qeyr Allah ku siiyo hooshan anaga nooda waxaa la rabaa shariif iskii Nairobi iska dhig xaaf Nairobi bari u socda adigana Nairobi iska tag doorashada dambe wixii aad xaq kulahaatiin oo meesha artiin ilaa madaxweyne u tartantiin imaada ummada Soomaalida way soo dhoweynaya tanaasul ninkii la yimaada ugu sharaf fiican wallahi wa billahi oo talaahi tanaasul ninkii yimaada ayaa ugu tala fiican bal fiiri ilaahay ku dhaari hadii lagu yiraahdo dalkan Kenya rabto badan inay ciidamo geyso arintii badda waa soo dhowday dagaal siyaasadeed soo socdo ciidamada xoogga dalka Soomaa dhaqsiin wadan inay deegaanada dhanka gacanta ku soo dhigaan oo meel walba la mideeyo oo ciidankii la dhiso dagaal aan ugu socdo adar macani
qeyr ilaah ku siiyo adar meeshas kaga tag. Waan umalaynaya inuu baxay, waan umalaynaya boqolkiiba boqol inuu baxay. Waan jeclahay wixii kusoo kordhay hadduu ilaah yiraahdo axmedoobe farintaas iga gaarsiiya axmed islaam. Kismaayo wax badanaa ka qabatay, Kismaayo hol badanaa ka qabatay, wax badanaa adar Kismaayo ka qabatay, ammaana lagaaga hayaa. Laakiin adar macaane dowladda iyo adiga dowladda warkeeda soconay, maxaa yeelay in layskaga dambeeyo dowladnimada waxay tahay in dalka hore loo wado. Axmedoobe sharafaa agteeda ka leedahay, muwaadin geesi geesi dhalaa tahay, Al-Shabaab ninkii bursada anigu ammaanaya, Al-Shabaab kabahiis kabuhu ku dulmari jira, Al-Shabaab geesi baa tahay. Laakiin waxaan gaarabaaye haddii dowladdu tiraahdo horaan u soconana inaad tirahayd Sharif Istakiin iyo xaafo kale inaad tirahdo okay, madana madaxweynu waa maadsan tahay ninkaan ciddaa rabta keen, ilaahow ka madactooyada ka shaqeeya madaxweyne ka dhigo, waa ka tegay anigii sharaf hayaale. Kismaayo ma u malaynayo warkeegiisibaanuga, Kismaayo ma u malaynayo amnigu ka dhigay cid ka dhigi karta inay dalku ay gacanta ku dhigi doon. Laakiin waxaan rabaa in wax walba horta dowladda looga tanaasulo, in dowladda la siiyo la yiraahdo waa kan dowladda iyadaa la rabaa inay ogaato Kismaayo shalay maanta iyada waxay adar macaan sharafan ku haynaa, isan ku haynaa, waa ku taageersannahay. Dhalinyarada soomaaliyeedan ka mid ahay geesi geesi dhalaa tahay, Al-Shabaab bursaday, Al-Shabaab ciirsaday, Kismaayo nabad ka dhigay. Dowladda waxay rabtaa inay dalku waa leefaha walaalkay macaani in dalku ay hore u wado. Dowladda waxay rabtaa inuu dalka hore u wado, umaya leefaha baay macanto. Haddaad igu cusubtiin YouTube-ka subscribe saar please, waxay rabalaa in ku nasanaya please. Maanta dhowr qofooda ii saaray ilaa 22 ii saartay, haddana bal inta ii saarta waan arki doonaa, inta ii joogo waan ogahay. Please haddaad igu cusubtaa YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, si aad barnaamijyadeeda haddii kuu dhaafan aad u hesho. Anigu update baanahay wixii magaalada Muqdisho ka soo kordha iyo ciidamada dowladda oo caawa deegaana horleela ii sheegay inay ku siisaqayaan Al-Shabaabka inay sii cirisaniyaan. Waxaa la sheegay in Caldeere uu tabcaan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in caloosha ay biyo ka galaan, caloosha inay biyo ka galaan waa dhaawac halis ah. La yidhi meel lagu daaweeyo lama hayo, meel la geeyo lama hayo, farmiishooyin iyo balaaya lagu lala wareegayaan iyo deegaanada haystaan. Odaygaa saacadaha soo socda insha allah geeridiisan sugana dib ilahay raad. Ilahay waa qafur raxiim, waa shiddu ciqaab. Ilaahu kaasan dhaaf, kuwii hore waan dhaafisay, ilaw kanan dhaaf, isagii kaba ku tukaday iyo kuwa Al-Shabaab ka taageeran dhaaf. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida waa sii socdaan, deegaano hor lay sii qabsanayaan, horaa loo soconaya, anagoo marabna gadaalna usoo noqon qabiil iyo reebelaana iyo meeshaana xirana iyo waa diiday ma rabno. Meesha kale uu saaran yahay Fuusiyo, meesha kale uu saaran yahay qoraalku ka hooseeya. Please ninkaan sugaya yaa saaray Fuusiyo, waxay tiri magacay kugu qoran samafala gudoomiye ay ugu qoran, meesha kale uu saaran yahay adigoo maasan. Yaa kale yaa kale, maanta lifekii maanta 20 qofooda ii saartay, aad uga maad celinaya anigana dhowr kale aan u diray, aad uga maad celinaya degmo waa kuu jeeda, aadan kaaga maad celinaya. Yaa kale yaa kale yaa saaray, waa saaran karaba iyo mahay waxyaraan ku nasanaya hadduu ilaahay raad. Samafale abaay macaanto, meesha kale uu saaran yahay samafale ayaa igu qoran gudoomiye Nasro Wamaasata waa kuu jeedaa, dadkaas way haystaan. Please inika in sugaya wax yara nasanaya, waa daalay YouTube-ku waa saaray iyo ma saarin iyo magacyo kugu qoran anaa kuu soo dirayay. Please waxaan rabaa haddii lifekayga uu ku dhaafo anigu updatedana wixii kusoo kordha magaalada Muqdisho, siba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya deegaanada qabsanayaan, wixii magaalada Muqdisho kusoo kordha, nabadda iyo barwaaqada, horumarka dowladda ay tigsanayso, axmedoobe in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda uu ka tanaasuli doono doorashada, updatesa u noqoto haduu lifeka ku dhaafo YouTube-ka saa weesho. Waa saaray Cabdi, waa maasantahay, waa saaru yiri Cabdi, thank you Cabdi, waa saaray Cabdi Xasan, waa saaru yiri yaa kale, waa kuu saaray qadra qeyr allah kusii, qadra qeyr allah kusii, qadra Xasan, qadra Cali adid qeyr allah kusii yaa kale. Axmed Siyaad, waa maasantahay, thank you, waa saartay yaa kaloo saaray, waa saaray Roobla, waa saaru yiri meesha kaluu saarayan kumandiga, meesha kaluu saarayan kudhuf, waa maasantahay, thank you Nasra, meesha kaluu saarayan abaay macanto, waana kuu soo diray messenger-ka inuu kugu saarayan Maryan Daahir oo kuu saaray tiri Allah ku sharaf, Allah ku sharaf, dowladnimada naga badan waa ogahay, waa maasantahay. Samafale gudoomiye abaay macanto, meesha kaluu saarayan, haddaad magac samafale haddaad qorto kumanaana kuusoo baxay miyaga heli kartid. Meesha kumadiga saaran yahay Axmed, waa saaray tiri saaro, meeshaan kumadiga aan ugu hadlayo wararkii ugu dambeeyay ku qoran yihiin ayuu saaran yahay, dhag siiso isaga toos ku geeni please. Inikaa sharaf agtiina ku leeyahay, si marka haddii leefka uu ku dhaafo aniga leefka waa ka bixiyaa Facebook, leef Facebookgayga ma ku hergasiin, hadduu ku dhaafo
bishkayga maantana haddaa gashid ma helaysid. Haddii meesha kore aad ka weyso ii sheeg aniga ii soo dirdhe. Leefka waa ka baxshay, leefka Facebookga kuma arkaysid, dad badanaa igu wareeray, waa ka tuuraya leefkan. Hadda markaan ka baxo isla markii markaan dejiyo waa tuuraya, YouTube ku toos u gelaya. Marka hadduu ku dhaafa xagee keenaysaa wararkii ugu dambeeyey, dad aanay u xiran, anigu qabiilaysa maahay, waa saaray uu yidhi. Ina wanaagsanay jacayl, maasha allah, ina wanaagsanay jacayl. Qeyr allah ku sii. Samanfale ahaa, samanfale gudoomiye waay ahaa, samanfale gudoomiye sawir aniga leeyahay ii saarno istaaga koofi aan wato. Waa saaray qadro, waa saaray tiro, maasanta bay qadro. Siya marka dadka aniga qabiilaysa maahay, war anigu ninkii qabiiliga roobo qabiil ma taageero, anigu nabadii nololaan taageeraa. Nabadii nolol waxaan ku taageeraa in dowladnimada meesha laga rabo ay sii gaarsiido, in cod iyo qof ay sii gaarsiido, in dalku nabad noqdo, in al-shabaab aan deegaano badan ka qabsano, in wax walba dowladda looga tanaasulo. Aniga aabbahay hadduu guri qabsado, aniga aabbahay guri hadduu qabsado iyo dowladda tira gurigaana u baahna, aniga waxaan leeyahay aabba ka wareeg. Ma dhahay aabbahay ku garab siinaa, wallahi ma dhahay. Dowladnimada naga badan aabbe, dowladnimada naga badan, dowladnimada naga badan, maxaa yeelay guri waa la helaya, dowladnimada naga badan. Cadow badan ayaa hilibka Soomaaliya raadsanay. Soomaali goorma uu dagaal cun ka dhaco, goorma dowladdaanay riddo, goorma la baabi'iyo, goorma cadow badan wallahi oo Itoobiya Kenya ugu horreeyaan, wallahina bay ku heshay, waana googoosanaya. Wariyaa Cabdiqaadir waa maasantahay, tankiyo Cabdiqaadir, tankiyo walaalkay macanay Cabdiraxmaan Maxamuud waa maasantahay, tankiyo dadka waa kuwaas. Meesha karuu saaran yahay dhagsi toos uge, subscribe saar, gambareelka furo leegna saar, please, tankiyo. Waana la ka googoosanaya hilibkeen dada u baxbaxsanaya. Kenya waxay rabtaa Soomaaliya inaysan nabad ka dhicin. Ma Ilaahay ku dhaariyo heer maanta waxay marasaa qaramad midoobay ay xibin ugu noqoto inay tiraahdo badda. Anagana gudoomiyaha maxkamadda sare waa Soomaali, ninka maxkamadda CIC no jooga, wallahi wabilahi talahi waa Soomaali. Wuxuu yidhi marnaba meel Soomaa haddii go-aan la gaaro go-aankaas waa hirgelayaa. Haddii Soomaali loo xukmiyo go-aankaas go-aan laga noqonaya maaha, waa la hirgelinayaa, dhulka Soomaalidana waa la siinayaa. Waxaa la rabaa marka inaan u istaagno, aan qabiilka iska dayno, dadaa noo baxsanaya in la googoosto. Fiiri maxaa lahayay ciidamadan qaramada midoobay ee noo joog, Uganda iyo Burundi iyo kulli, maxaa naloo keenay ma taqaaniin? Ilaahay ku dhaartina bay ku sheegin. Askarta ugu akhlaaqda xun, askarta edabta xun, kuwa tuugiinta, kuwa khaniisiinta, kuwa naagaha dabada ka taabta, analoo keen. Anagoo yaaban ayaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta muxuu yiri ma taqaan, Uhuru Kenyatta inuu ku dhihin madaxweynaha Uganda muxuu yiri ma taqaan, Mweri Musavi, mid gabar eelboor ku dhirbaxay ayaa la qabtay, murna ka dhacay meesha, askartii qabatay ninkii waa la xiday. Wuxuu yiri maya kan dalka inuu joogo ma fiicna, Soomaaliya loo diray. Waxay ku tusaysaa askartana loo soo diray inay yihiin kulli kuwii 20 sano xariga lagu xiray oo ciidamo laga dhigay. Wadamada kale waxay ku fiican yihiin dadka xabsi daa'inka lagu xukumo oo intaa soo xirnaada markii la soo bixiyo waxaa la geeyaa xuduudida ama wadamo kale loo geeyaa ciidan ahaan. Waxaa la rabaa inaa ogaatida la rabaa si ay uga badbaadi karnaa waxaasoo dhan. Waxaa wada baryaadi karnaa wadajir anagoo gacmaha iskabsanna oo qabiilka intaa ku gudubno qabiil qaran ma noqdo, dowladnimaana wada deeqda. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi sharaf iyo magac Soomaaliya Afrikada waddanka ugu horreeya oo la weydiin jiray ciidanaa leh waraa waddankaas Afrika dagaal ka socda ciidamaha Afrika ka socdaan geenna kow Soomaaliya. Dhaqaalaha wadamada Afrika la qaybinaayo kow Soomaaliya. Wadamada Afrika ugu horumarsan kow Soomaaliya. Meel walba Soomaaliya la marwanaan keeno wallaahi wa billaahi wa tallaahi. Ciyaartoyda garoonkan isbartiimada waxaa imaan jiray Nigeria iyo maxaa la dhahay Cameroon iyo imaan jiray. Maantana waxay noqotay inaan hooy ka dhigano Jabuuti oo liraa Soomaaliya lama tegi karo. Waxaasoo dhan wayna dhaawacyaan. Waxaa la rabaa inaan Soomaaliya intaan nabad ka dhigno, eelboorka inay dhigno, hubka intaas ka dhigno, dowladnimo uda jeesano, aan niraano dowladnimada naga wada badan, aan fiirsano Cameroon iyo Maxamed Saalax iyo ay magaalada Muqdisho yimaadaan, aan sawiray la galgalo. Fiiri dalka halkaas u socdaan. Annagana waxaan rabnaa qabiil meesha karuu saaran yahay, Cabdiqaadir meesha karuu saaran yahay, oo kamandiga meesha karuu saaran yahay, qofkii aniga sanaa siinay wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanan qabiil taageerin. Maxaa kal aniga laygu sheegay oo aniga laleeyahay waa tahay inaan taageerin dowladnima rabo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo aan dabada ku dhiganay maalintay baxaan labadii kamaadaan dabada ku dhiganay. Ninkii yimaada muxuu yiri hooyaday ninkii guursada buu aad arkay, oo maasantahay, oo maasantahay, samanfale gudoomiye waay, meesha karuu saaran yahay, haddaad garan weyso qoraal iso qorana kuu soo diray masajidka. Muxuu yiri hooyaday ninkii guursada buu aad arkay, waa sax.
waxaan rabaa madaxweynihii maadaama inaan dabada ku dhignaan rabo inaan haysanaa la rabaa dowladnimadeenii iyo madaxweynahan calafkiisa intaas noqdo afar sano inuu maamulo ninkuu ilaahay u calfo inuu afar sano kale sii joogo aad joogi naga daaya qabiilka qabiil qaran ma noqdo wallaahi oo billaahi oo tullaahi waxaa maradaas guduudan madaxa ugu xirtay maalin walba caruurta imaatada la leynayo caruurta imaatada la leynayo qarax gow caleere qaraxa magaalada muqdisho geysteen dad maata ay caruur haysteen maya dadkaas waxay ahayeen dad askara ilaahay naar jaxiima kugu fogey cudur allah kugu dilo masiibo aan dhammaan allah kugu rido inta al-shabaab taageerto dhan wallaahi wabillahi watallahi inaan bay kuu sheegin xamdu waa maasabta inaan bay kuu sheegin ilmo iyo caruur waday meydka aan ka guraayo suuqa beerta nabadda oo degmada waa beri wallahi billahi anaa taagna saasaa un guraayo meydka waxaan qaaday hooyo iyo caruur ahay markaasaa ilaahay laba beri kabacdi wariya intuu ugu tegay deegaanada ee xukumaan wareysanayay cali shaydaanle uu yidhi ka waran waxaa layseen waxaa la sheegay idaacadihii iyo dadkii la turkoobay dadka qaraxa meesha ku baabaa inuu isku jirinba nin dowladda u shaqeeya hata mataqaanaa xafiisada dowladda mid ka shaqeeya hata xataa ma ku jiraani markaasuu yidhi fillahi alxamdu fillahi alxamdu fillahi alxamdu dadka meesha lagu dilay askaray ahaayeen anagu bartilmaameedkeena askaray ahaayeen soomaali isagoo nool ina dhex keenay aan fiicnaan lahayn soomaali wallaahi oo billaahi oo tullaahi al-shabaab inaadana cabsi gelinayn nana cabsi gelin doonin wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaan bagush ciidamada xoogga dalka soomaaliyadi inaadna cabsi gelin doonin waa inaan ka awood boonaan noon inay dadka cabsi geliyaan taleefanta ay usoo diraan yaa dili kartaa adiga yaa wax ka qaadi kartaa hadduu ilahay yidhahdo magaalada muqdisho aan tegi doona waan inii soo tabin doona hadduu ilahay yidhahdo ilaahay dilaa dhinta cid bini aadan wax ka qaadi karaan ma jirto maalin wallaahi lagugu darayn iyo billaahi tullaahi oo kuu soo diraya fuusiyo amaasantahay tankiyo anaka qabiil marano intiinaan hadda idaawanayso sideetanka yaan haysan youtubekayga please yaan haysan inta haysata ii sheeg dad hadda waxay yidhahdeen ii soo dir waa kuu soo diraya qaar waa saaran yaa saaray sideetan qofoodaa tiini dadkaan iyagoo ku wareer iyakana waa iwareeriyeen war haddaad haysan anaa kuu soo diraya ii soo diri dheh ii soo dir ii soo qor messengerka asalaamu calaykum igu soo qor anaa kuu soo diray kuwa kaleba waa kuwa xuunka waa usabsargaraysiina ani muwaadin soomaaliyadana haddaad dowladnimada jeceshahay haddaada qabiil jeclayn intaas la igu taageer anigu ma igu imaanaysid qabiil ma igu imaanaysid qabiil wallahi ma igu imaanaysid nin weyn oo garle oo caruur leh oo reer leh oo maqle qabiil mas no shid wa bool shid wa cudur wa ilaahay naga koriyo cudur way waa kuu soo diraya foosadiya cudur waay cudur waay qabiil waa cudur wallaahi oo billaahi oo tallahi ilaahay qof ka badbaadiya ilay ka badbaadi kara aldheere usoo duceeya bliis waa in barya usoo duceeya in ilaahay ilaahay aamiinta ilallah in ilaahay cudur xun uu ku rido ou dhaawacii gaaray uu la soo kici waayo aamiin i dhah aldheere iyo inta al-shabaabka hadduu ilaahay yidhahdo muxuu yidhi aniga ma haystuu yiri meesha kaluu saaranyahay cabdi shakuurow cabdishakuurow meesha kaluu saaran yahay adigoo kuu soo diraya maasha allah waa kuu soo diraya waxaan rabaa inaad tiraahiin aamiin ilaahay waxaan ka baryayaa dhaawac waaye inuu ilaahay cimri degdega u keeno caloosha ay dilaacdo nabro ka wada baxaan bahalla galaan silac iyo saariir uu dhinto isagii inta taageersanaya al-shabaabka waa kuu soo diraya cabduqaadir xasan gacal waa kuu soo diraya brada meesha kaluu saaraya haddaad ku dhibsan karin anaa kuu soo diraya bliis waa maadsantahay in ciidamadeena xoogga dalka soomaaliyeed ay guulo gaaraan oo ilaahay la garab galo ay cadowga meel walba ay rabaan ay ka qabsadaan aamiin idha geesiyaasha danab iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed hadafka iyo himilada ay leeyihin ee dalka ka leeyihin ilaahay inuu u rumeeyana aamiin dhah geesiyaasha masoobalaabayaasha ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan in dalka soomaaliyeed horumariyaan in ilaahay uu guul siiyo aamiin dhah waa guulaysan doonaan insha allah waa kuu soo diraya ayaa waan kuu soo diraya waa guulaysananaa wallahi waana guulaysan doonaa ana kuu sheegay waa guulaysanna waana guulaysan doonaa maxaa yeelay ilahay waa qafur raxiim waana shidiray qaab qof walba oo muwaadin soomaaliyeed oo tukada oo ilaahay barya maalina loo aqbalaya in ilaahay dalkeennii dowladnimadeena ay awoodeysato in cadowga ilaahay naga qabto in ciidamadeena xoogga dalka soomaaliyeed ay guulaystaan oo al-shabaab qaraxyada ay noo diyaarinayaan ay leeyihin ciidamada ku weerara iyaka ilahay ku qarxiyo
كوبابان ليرادو لباتمي عيدان الشباب قرح كدمت إلهي مد قرح كدنتا مد عضو كدنتا مد عيدا مدو اي قبطان كوا مركي عيدان كسوير رانح بديو دعواي الله كديو أمين تيغو كبا أمين تيغو كبا كوا مركي عيدان كسوير رانح بديو دعويس الله كديو كوا مركي عيدان كأيروان إني ميلو قبصدان إلهي أفضي أمين ده إلهي وحن كبريا عيدا مدو نجيسي أشاء إن إله يقوله أوسي أو أي مرول بس يفضل كوكب سلام يفضل منطقة أنا وعرن إذا ما دي أساس عدو وعرن وكون صدري حج وعرن إذا ما دي دولة الصوم إذا ما دي حركة الصوم تلهم اللي أوسي صعدان هذا وعليه شيء عاول لبتيله أبريا يعني صوب نيجي دوم إنه يسيق قد بيوم والله وابحين لي واحد دجال كمان دين واحد إسك عابنا كمان يمان تري إذا ما دي لقطة أدوا ولا حريري تلف كوي غموي نكاس وانين أدي أدي وش خيني إن تلفن قبنا إمام حيرة إذا ما لقط كجرا بركة مغلان إذا ما دي الصعد وصي عريان مد إسديبة مد هوك التورة مد إسسوديبة يمد إذا كإدران الله كريم أمين إذا ما الماء صعد دو إلهي هذا بلوين كصعد صعد إذا ما دي حوك الدرك الصومالية إن إلهي أوصف عنده دو قصة ديكو لبدا الشمال أمين إذا أدوك الصومالية إذا باتتنا الملايقة إن أنك قولي سننا أمين إذا إن دولت دينا شرفت هذه يمجع عيني وإله نوسع لي أمين ده إله وغفر عن وجدنا عاوة جمع ونوع قبلية إله ونوع قبلية عدو أمد الصوماليات إله ونوع قبن دون ننكي ما أنت إله أقعلوشي الصومالية آمين سن إنه دباط يبربر وكدعنا إله وحن كابريا داحي لبان تانية دا وزيرتا يا ضد وننهو رأيان جرتبا مصيبة الله كوريد مصيبة الله كوريد وعذران أمان الله كوريد نكنا آمين سن إن دولت أي بربرتة سومالي عند باتي يكوجد نيك علاش كأمس وركي جفان سومالي إني نبات كده عذاب نينا نامي نينا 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 نهرب أربعة إنه كرسي كيس كسي فدي أربعة إنه ماشي أمس كسي أس إلهي وحن كبريا إله كواس إلهي أنا جور رجيكر سيد على الشباب أجبان إياك نيني إلهي أجبي لواي نين دولت معارض لواي نين والب أوسو جيس دن تجود إنه كتر دن تيس دل كان دن تجود هدي لوسو جيس كان واهر مرلا ولا حلبان ولا وسير ولا مدحوينه هوري ولا شغاله هوري ولا سلاكير هوري نين والبا دنت غودا دلكه دو كشغيلنا هورا لو سكون هادر معاني ادر معاني انو نين قبيل استماي ادر معاني ادر معاني شرفان لي دولديدي ان تغي دلكي ان تغي وا سو نكوني ادر معاني ادر دلكان ود ديقه شرف واحد كوليداي دلكاغه هوي وانا لما هوراني هاجر لي وحقوق ابو وانا لما هوراني هاجر لي وحقوق ابو هبت وحات كلاداي دول كاغا هويو هبت وحات كلاداي دول كاغا هويو وانا لما هوراني هاجر لي وحقوق ابو وانا لما هوراني هاجر لي وحقوق ابو بيري وأنا لما هوراني وهاجر لي وحقوق قبل إن أتقف أتكوها الله يسمع أدي جينا سحر قام تفضل كأجو حقبت إن شاء الله إلهي وحنا برنا إن الدول الدين يقول يستو ألو جانا لقى يقول يستو إن شاء الله دو إلهي راد قفل بيوتيوب كي وأوصل دري دو إلهي راد مسجل كي قص على بليز دو حاجة جرا أربعين إن كلاه الله ما مرك ورينا شجعين دو حاجة جرا أن يوتيوب كي أدري مسجل كي قف كي دو صعب لا هين قرا الله ذن اسميرن أنا هاد مركب مسنجر كي يقفروا ميلو واحد جر مسنجر هذا إيجان اللغة وأكده بقرا ده أنا ماشي أقول تجا نحفر دي ومركب زن السلام عليكم عليكم السلام أخرى مسنجر كي يقلص سؤال بليز أنا مسنجر كده مركب كبح عن كوكو صدر يا دو إلهي رادو يوتيوب كا بلنتينو ورالك يسكي يسوي كوجي ده لقى سيف يعني يغنوا وحني كجو عص وحني كجتجي يا وولالكين مسكين عاوية دول النما نوض الدغدا والله قبيل قرن من قبيل قرن من نقض إلهي عذر كاسا نقبه إلهي عذر كاسا نقبه واحد دي من نوع ورياه وحان ليه وايا مرول صدهم سرم كسي سعنا محان ودماذي أفريكا إزدقال الجري لبس شاني يتمنصر ليحي يتمنصر أي دولد أي كوليستان أنا قبح أوا إلا أن عذر نقجر عذر نقجر ما هي دولد نمو واحد سنة الله نقبه عذرك الله نقبه عذرك قبيلك الله نقصار قبيل إلهي دي من نوع علي علن كاني يشرفتني هي بذين وعرفنا علن ك أدون كوبك أدون كده على كده كباب على ربع أدر معهن أدر معاني أما سنتي تانكيو غير لاكسي غير لاكسي
qof walba komidiga ugu soo hadli doona hadduu ilaah yiraahdo ballanteennu waa dowladnimo, ballanteennu waa dowladnimo. Nin walba waxaan dhihi lahaa maxamed cabdullaahi farmaajo kheyro iska iimaanso, maxamed cabdullaahi farmaajo kheyro alla iska iimaansado. Wax kale aan maanta haysano ma jiro, dal la mucaarado ma joogno, maanta madax laga soo horjeesto ma haysano, ra-iisul wasaare ingiriiska la mucaarado. Hadda maalin la weyd firi naagtii ninka lagu bedelay ee ra-iisul wasaare hadda ku meel gaarkahay walaalkiisu wasiir ganacsi ka dhigta baarlamaanka ku dhigana senta haysta si ay walaalkaa uga dhigi kartaa alla wasiir ganacsiga. Bal firi waxaasoo kale waa la is mucaaradi karaa. Laakiin dal aan ciidan u lahayn, dal aan diyaarad lahayn, dal aan baabuur booliis lahayn, dal aan ciidankiisii taangi lahayn, adar macaanoo kheyr allah kusii mucaarad dalkan ma rabo. Mucaarad waan waxaa is mucaaradan doonaa markii diyaaradahayn ay soo noqdaan iyo miiga geeni. Adar macaane kheyr allah hanisiyo, kheyr allah hanisiyo, adar macaane, adar macaane kheyr allah hanisiyo, adar kheyr allah hanisiyo, kheyr allah hanisiyo. Bliis waxaan kaa codsanayaa dad igu cusubta youtube subscribe saaran gambeel ka furo, waxayna kaga tegayaa waa walaalkiin maskiin caawiye, waxaana deeqda nabad iyo nolol. Adiga sidaa isugu fasiro nabad iyo nolol markaan ku leeyahay nabadii nolol dada xasaasi u qabo warmaha nabadii nolol maxamed cabdullahi farmaajo maa waa dowladnimadu. Dowladdan hadda nabad iyo nolol way, waa in la taageeraa. Markaan tiraa nabadii nolol bidaa ugu leeyahay aabbahay ii ku dhawus maxamed cabdullahi farmaajo kheyr midkaan hadda wuxuu raaxa dadka sixo warwaxa maa nabad iyo nolol waa dowladnimada. Kuwa kaloo yimaada haddana ha noo keenan wax kale, dowladnimadu waa waxaan taageerno nabad iyo nolol. Fahnaadi micneeda in nabadna la helo nolna la helo, nabad la-aanteed nolol ma imaanayso. Wallaahi wabilaahi talaahi waa fiiriya waxaan iska cunaa amni darana waa haysta ma soconayso. Markaad nabad haysato nolol waad heli, waa noolaanaysa oo ganacsi inaad halkan dukaan ka furato helisa. Laakiin meel ay xabad ka socoto dukaan xataa ma furi karto, suuq xataa ma aadi karto. Adana macaane waa halkaasi waxaana wada deeqda dowladnimadee. Ballanteennu waa wixii kusoo kordha axmedoobe xaaladiisa, hadduu ilaah yiraahdo mar dhow waa tanaasuli doona, hadduu ilaah yiraahdo horaa loo soconayaa dowladnimadaana wada deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.